marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhalinyarta ka soo shaqaysay inay jaamacaddan iyo university noo keento. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Waxaan kale aad u hambalyeynayaa waddanka Itoobiya oo wax u badan ay nooga yimaadaa uu yahay qaadka oo adduunkana ka dhigay adduunkana loo yaqaano hadda inuu mukhaadaraad yahay inay tacliin ay noo keenaan oo isku baanas garay waa mahadsan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa baarka qaadka la yidhaaho ilaa nus milyan daala ayaa inaga gala oo Itoobiya taga. United Nations waxay ka dhigtay inuu yahay maandowriin. Inaguna waxaan idhi waxa weeye waqad awliyo waqad awliyo ma ahayn waqad shaydaan baarka taasuu. Markaan u soo noqdo innagii Itoobiya horta waxaan nahay dal Ilaahay isbaray oo jaar ilaa 400 kilometer ayaan leenahay xuduuda oo kaasoo maxaddii weye maanta hadduu korneel doolaar uu leeyahay reer Itoobiyaan ahay shalay tan isu feex xamar baa ahayn inkastoo meeshiisu ku noqdo dalkiisa dhisto waa faa'iido weyn waxaa keenay taasna siyaasadda cusub ee meel isugu madax ahaa ee Itoobiya oo qoomiyad kastaba xuquuqdooda siiyey ayaa Soomaalidina ka heshay xuquuqdooda maanta soolihiisa iyaga inaga hormiso iyadaa korsiya noo dirta ma iskorsiya ma siiso ka siyaasadda wanaagsan ee Itoobiya la cusubna waan ku hambalyeynayaa. Waxaan u ogaataan markay maxamed tegini muuse mayna doonane shan Soomaaliyeed mayna doonin maanta shantiba mid kasta ilaahay meeshii khayr ku siiyo jaguutu waa taas way dheregtay jigjiga waa taas way nuurisaa gaarisa waa aragtaa waa caasimad xamar unbay naga bugtay ilaa xamraha bugsay subxaana watacaala. Waxa weeye inaga iyo cadaawadda Itoobiya iyo Soomaalida halka bay ka bilaabantay jabadii u horreysay maktab halkan baa laga bilaabay. Cadaawadaas waxa kale ma ahayn waxay u kala yareysay dheeri ee 1940 la bixiyey anigana doolaal rag badan oo markii dambe laga soo bixiyey ee magaalada iskuulka awaalay oo la keenay halkan waxay xarakadeena calanka aan doonay independent ka bilaabatay sooraha shanaad waxay raadisiisay salaadiinta loo diray ee magaalada London. Marka maanta alxamdulillah rabbil caalamiin dhulkii nabad baa weeye af soomaaliga baa lagu qoraa ina cabdalla xasankii laga burburiyey muqdisho waxaa laga taagay jigjiga taas waxay ku tusaysaa inuu dagaalkaasi dhamaaday. Marka waxyaa la isku fuuqinay maanta adduunku waa globalization waa integration waa cooperation kelimada saaso marka inaga iyo Itoobiya ma kala maarno. Marka walaweyntu markii la saaxiibkayna xoolanayaan walaaladii way Itoobiya markii arkay inagu aan isku siida wada xoolanayaa alloo hargeysa waxa laga xukumaa Itoobiya wiilaga ha maqlay meel inaba wax dalkii inaga xukumaa alxamdulillah rabbil caalamiin yaan iskoorsi bilayhi keen. Marka annagu wadaa Soomaaliland Soomaaliland waxba isu dhex wadna tacliinta waxaad moodaa la dirtay Soomaaliland inaanay ku duxin sidii magaalada dhagax u roob ku duwo kale gees waxaan ka wadnaa nation building geesna waxaan ka wadnaa tribal institutionalization oo qabiilkiiba la institutionalizeynayo guddiga loo sameeyay labadu isma qabtaan amba aynu dee beele isaga yaala naqano isnabadgeliyey amba aynu capacity state ka dhisno oo cudurada dhisiya diliya aan ka dayno. Tacliintu waxay u soo korisay dadka reer Soomaaliland waxaa gaalo jiray greed iyo egotism hunguri weyni iyo aniga oo wax kale oo kale oo dan qaran aanu eegin. Waxay la tahay dalkan wuxuu u baahan yahay inaynu la tartano Eritrea iyo Itoobiya oo mar labada dal saddexaad dalba marbay dowladihii isbedelayaan
ما هنا نلاه سو على إنك أوفي أنا حمر أنا سكوت اسمه ما حمر تجا لك السؤال شيادين بقى شيء شنو يشوفون بقى كيف يحق وين كم ها يعني كم تعبوا ده يعني وين لا ترتنا والدم ده عن شاك إن هاي يشوف يكمل تيجي تري مر أنا حكم كل وريني ما أنت ما أنا كعب علماء بدل ما شفته ما أنا أكيد قبيال بدل ما شفته ما أنا أكيد تعليم بدل ما شفته متعلم ما أنا أكيد قبيال بدل ما شفته مرك هو حوي ما أنا أكيد دليل بدل ما شفته قبائل كيف يستلي واحد بسكوت هنا واحد وياي ضد كي كشغين كنا نبضه عقاش هاي السلاطين تها أي إسكي لوجو إلا إشتغل سيب مكان سيب موبايل كل عقب شفتي كيف تودي تجي معي أولي جا قبل معي مرك هو حوي إنا إنه نبض كشغينا إنا إنه كبحنا ولا سياسة لا هي قبيل كبحنا قبيل هي استمقى يبقى قال استمقى يبقى استمقى يبقى الكلام وحنا لا يسومنا واحد بضم قبصتي لكن واحد قبصي واحد بعدين الله أذكيه يعني كباسي تين إنستيوشنز قبل السوق ذات كمتعلمين تا كيف وقاعد قبيل عدى هذا مش غير مركز يا المصلحة الله هم بليانية شام هذا يونيتي إثيوبيا الدرس ولا جيدة محتر كيدة وأود كقولا إلا بعض أنا كيد كنت هاي هاي حفيز كان وفرتي وين إنه وقاعد عدو بين نعبك كلا كلامه وأساس الله هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.